dhalinyarada dalkeenna waa 75% sidaas oo ay tahay ma helaan mudnaanta ay lahaayeen sida ammaanka waxbarashada caafimaadka iyo shaqooyin kale ilaa burburkii dowladdii dhexe halkan waxaa ku sugan dhalinyaro aan u imaan madadaalo iyo dabal balse u yimid inay raadiyaan nolol maalmeedka reerkooda iyo ka naftoodaba nolosha ma aha wax sahlan ba noloshii sibuu ku maareeyaa balse dhalinyarada noloshoodu waxay ku tiirsan tahay baddan aad arkaysaan oo ay noloshooda iyo qudurdaroonigooda weliba ka raadsadaan dalkeenna waxa uu leeyahay nimcooyin uu alla ku manaystay kalluunka ayaana ka mid ah oo ay noloshoodu ku tiirsan yihiin qoysas badan waxaana dhalinyaradan ay aroor walba halkan u yimaadaan si ay u helaan qudurdarooniga ah noloshooda waxaanse isku dayay in aan markayga aan soo qabto kalluunka laakiin wax sahlan maaha balse iyaga xaggooda aad ayay uga fudud yahay inkastoo mararka qaar uu kalluunka midkiisa weyn aad ula dagaalo ilaa isla tagaan badda gunteeda hoose sida uu ii sharaxayo salaad oo ka mid ah dhalinyarada halkan aan ku kulannay gacmaha firdooyin jimilka adoo malaayiga hay sida micnaha dhici malaayiga ku jiidanaya fiiladoo gacanta kaaga xira waa isriicaysin asii adiga awooddiisuu ku adeegsaa asii muuu joogsaahay malaayiga waaweyn yahay xoogau leeyahay ilaa nin oo maqaalin ay ku taagan tahay oo xamuunsan waaye wuu ordaa adigana marka waxaa loo baahan yahay inaa celis celiskii celiyeysi mad kontrakool buu fiilada ku keenaa biyaha isna gelaysay marka adiga asi waxaa gelashinaa leeyihi marmarka qaar waxaa dhacday jimiladaa hoos inaa isla galnaaniyaasi fiilada ku duran inuu biyaha hoos ii gal aa rooc waa laga yaabaa jimilada hoostooda asaas isku racnaaniyaasi ay isbursuwan hoos anagoo jiran dhulka aa isbursana waa laga yaabaa igu soo noqotaa inay igu soo noqotaa bartaan ka dhacaa wiil xataa mar anoo malaayigii haayo oo fiilada igu suraqan tahay biyaha isku gamaa halaas waxaa uroorayo malaayiga kaa fikanin macnaha aniga naftayda macnaha biyahaas macnaha inay wax iga dhameyn alxamdulilah waa iskii kalsoonahay baddaas waa dabaalanaa intuu ilaahay isii mafahm laakiin kaasaa iiga sii daran malaayigaasaa iiga sii daran oo jaaniska oo ii soo galay inoo iga baxsadaa ii daran salaad ayaa ii sharaxay inuu u yimid si joogtaa halkan subax kastana aroor hore uu yimaado wuxuuna ii sheegay inay isugu xiran yihiin koox koox waxaase midaysay daruufta adag ee nolosha dalka ka jirta maanta midkooda aan kalluunka helin maalin waxaa saacida midkiisa hela oo isku koox yihiin aad iyo aad salaada markaa kasoo baxno salaada subax markaa kasoo baxno waa imaanaa alxamdulilah alshukr illah wuxuu ilaahay noo sakira waa ka helnaa malaayiga dhufanaayana waa kanaa malaayadan oo kale maanta haddaa aniga wax qabu waay ninka saaxiibkiigaa wax qabta alxamdulilah asaa wax ku leeyahay haddaba asigii wax xili waayey anigoo wax igu leeyahay waa qaybsanaa alxamdulilah alshukrillah ma jiraan fursado badan oo shaqo oo dalka ka jira dhalinyaro badan noloshooda si adag ayay ku soo saartaa nolol maalmeedkooda oo ay tanu ka mid tahay fartuun maxamuud axmed shabelle t v muqdisho ku xirno i b s bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya i b s mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega i b s mobile banking